maha bulshada ee xisbiga wadani sidoo kale maanta kamid ahaa raggii sida weyn loogu abaalmariyay intii uu shirweynuhu socday baldareenkiisa ayaanu wax ka weydiin doonaa bal sida uu arko kusoo dhowo maxamed sideed aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay maanta maalin weyn oo taariikhi ahayd waxaa inoo dhacay shirweyne weyn oo runtii taariikh iyo tusmaba leh waxaanu ahaa shir maanta calaamad u noqonaya somaliland isbeddelka ku dhacay xisbiguna waa is-aamin xalaal ku yimi waxaad arkaysaa in guddoomiyihii xisbiga uu guddoomiye cusub ku wareejiyey oy tahay taariikhdii xisbiyada somaliland markii ugu horreysay ee musharax madaxweyne tartamaya xisbiga u wareejiyo taasaa horta noogu weyneyd waxa kaloo weyn in xisbigu restructuring lagu sameeyo isbeddel ka dhacay oo waxa weeye hoggaan cusub la doortay waxa kaloo iyaduna muuqata in xisbigu diyaar u yahay doorashada dalkan in uu waxa weeyaan keeno guushii uu keenay maalintii dhoweyd doorashadii dhacday dee awaarkan iyo biladaha lala siiyeyna aniga biladan la siiyey waxaa la yidhaahdaa biladda mabda'a iyo halaadeega xisbinimo anigu 10 sanaan xisbiga ku jiray 5 sannadood xisbiga mabda'iisaa laygu xuday waxaanan ka mid ahaa runtii aan aaminsanay inay rag badan oo ay jiraan iga mudanina waxaan ahay aasaasayaashii xisbiga biladdana waan ku faraxsanay in guddoomiyaha xisbigu igu maamusay oo lay gartay waxaanan runtii halkaasaan ka sii wadaya halgan iyo inaanu bulshada hiil u noqonno dan yarta iyo dadka duruufaysanba hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.